السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أغيار تشربت له صاحب دقالي سجود يا سيجار سلام سره سودواد سودواد غير فرحل سودواد اسكو سو نقط كل او وناكسن وما موانا امركلة وحنشوقنا الطبيب يا دذال قل الكوسن وحاينو الصعدة ما شاء الله برنامج سبيشال كهاي هرنعيسة في اي بي ذا نشوقنا سودواد ويلكم ونجيك هاليني أمور تقير الله كدقة برنامج كإنت على بلابين كهر معنيه سهل فهمه سمر كاس له إذن كيس أرن كيس ترتيب لوغو دقائق مرحدو الطبيب ككو بلوم وحيا بها الدمق أنك هلايا وفعنين الله سهل الله سقرا ودري مكرا وقتي قاعد كانكرا قرش قاعد كانكرا دبا صعد قاعد كانكرا أقرسك كمشغولي كرتا وحيلا شذا كمشغولي كرتا أما آذن بأقون كرين وحول بطايمي قادة إدنا أور هو يكلم صابحين أيغو أسكروني يا أيغو وحول بدادي دعيد يكفد يدبا أرض يرعلين يصبر يدعين يصدقين يو إلهي والغو غير دانتا قفك كدها يو أما هدو قف كدها أما هدو أدوغو بس كدها دعيدو وحول بو ونسكنا لغو كلاتوري كرا time qaadata time waqti qaadata okay waxa idii sheegay insha Allah soo dhawaada dhamaantiin welcome maanta sabti waay en horda barnaamijka horta labadii qol waxa jimac oo qol isbedelay ardaydu u dambeysay maanta ka bixaysa intan balanta dhiganin wuxuu isku bedelay daryeelka haajimac oo yaal nalaga soo bursaday no joogo ilaahay bay u joogaan oo doodo jin rabaan so qol kamaanto isbedelaya wa qol ka weyn ee haajimacu maanto daryeelkiisa isku bedelaya awl wuxuu aha qolka haajimacu ee 1 number 1 waha daryeela loo baahdaya babis haajimacu yaasha laakin waxaan isku hormarinaya afef marka wax laga dhaadhicina ama marka wax la fahansiina ama marka loo dadaala ama marka nafaqo loo bilaaba please fahansiya hadoonan fahmin illa dejirto iyo daryeelka uu isku dhufsanin wuu diidi karaa waliga maarta qof dantiisa ka rooraayo aniga madin Soomaaliya waxa tirada runta dadka way u roontaa laakiin way ka rooraan annaka dumarahaaba waxa danteena oo arki karno ba culays naga saaran yahay qaarkeen oo idin leeyahay duceysta ilaahayna daaha idin kaga qaade aamiin harkaysa gabar caadadiiba ka maqantaa haddana aan raad haynin gabar daadi hayso 40 plus haddana aan xilasho waqtigii ay hayeen aan dhahaynin oo fadhiga ka kaceynin waxa la arkaa dad bil walba xanuunsado laakiin intay caafimaad qabaan cunayba markay xanuunsadaan haadaayo dhaha waa xanuunsanahay it's just a pain kale ayaga ku dhaliyay fikradda maane ayagoon xanuunsaneen xal ma raadiyaan maxay tir Soomaali biye intay ku soo gelnaa iska moosa ilaahay idinkiisa insha Allah okay so so dhawaada welcome dabcan marka daryeel la daba soconaayo wuxuu waa badan yihiin hawshu waa badan tahay u fiirsashaa la rabaa u xilashaa la rabaa doonashaa la rabaa gadashaa la rabaa cunisaa la rabaa wixiin haday kugu cusub yihiin barashadeeda kaliya haba time qaadanaysaba marka soo dhawaada welcome waxaan rabaa inaan ka hadlo ciladaha ugu adag oo in laga leexleexdo aynan fiicneyn okay meeshaan horteena waxa yaalo waa uterus ama rahimka qaabku u yaalo so saana la dhahaa waa normal ama badi wuu yaalaa ama loo soo qaataa for example laakiin noocya badan uu samaysan yahay ani kulligood ma soo wada aroori karo laakiin waa macquul inay noocyo kala jirjiraan way dadka qaarkood intay iska qaadeen imtixaan baarajada ama scanka ama picture kale laga qaadi bay dhaqaatiirtu waxay ku dhihiin abnormal way ama noocan normally aan qana maaha dadka dariiqa maraba isku si umuuda sameysno dada dheer dada gaaban dada dadku waa kala nooc nooc soo gudahoodana waa kala nooc laakiin waa isku un waa qaabki soo meeshii rahimka laga riba laga helay laakiin qaabki laga ribay maaha kaas ma lagu dhali karaa ma lagu dhali karo ilaahay baa naga og way asigu abnormal ka ah dadba ilmo badan ku dhalo in fact waxa laga yaabaa kan normalku u eg inuu ka fiican yahay
أمو كتران وعيا أمو كوح قبض فاست وثمي أوجي كان أبنورمال كا أوكي فرتيمة هو بدن المقلة وحيتها قف أمر كجد عي دين عدن أما وجرين هاي أما المو كبير متبض واتنا تبدا دح ذي ذا المها كبير محرير إكتوبيك بريغنسي إن إكتوبيك عس كده أبنانك كبير مي إلا لجوي أما أنت لجي حري صو حقبة دم بقصمانين بلاد سيركليشن كل لجي حري ويسمعين إن ما لقول دلي كرا صو طبعا أنت على قد لا لكن وكنت أنت كوجرتي يا على رياش هدي إسكاران صو سمي سمان أنت إماده عفمات كاجي هرمون كاجن وعيه هي سجال كبلود مركا دميسته ودلي لبدو ذان إلهي إذن كيس إن شاء الله وإسبير ماذا إسبير سيدي ذبا ويجرتا قف إنتن أوفي عيني إنتن أوفي عيني إنتن كأكحامي إنتن كأكحامي لبضي بعر رياش إيه أتغان إنتن المخصوص سميسم إنت كودغي ويلكو نقضة قبركو نقضة النسيب كاغا إثل أوبليشن كي أو لبدو ذي أو سي إكل حالي را تايم كي أو سيم لك إثل السيم مينيت أم السيم داي وكالو رين كران حتى إلمها een ku calool galeen hadhow marka iskaanka tagta lagu yiraahdo mataanihi aasiday inay kala horeeyaan like a minute or two badidooda sida lagu yaqaano hadhowna ah umusho hadhow ilmahaas maaha identical maaha same maaha waa different gender or different maxaa ku yiraahdaa way noqon karaan laba gabdhood oo haddana aan same ahayn like identical like same ahayn ayagoo same waa markay hal dhinac ku wada jiraan oo hal dhinac ay kasoo wada abuurmeen ilaahay amarkiisa laakiin labada dhinac markay ka yimaadaan laba ukun ay ka kala imaadeen ama hal ukunaaba laba noqotay haddana still ma aha same amarka ilaahay marka muhiimadu waxay tahay inuu mid ku shaqeynayo okay haddii inta wasaqo jirto intana wasaqo jirto waxaantaada haddii shaqeynayso xagee soo mare wadada loo maraa wariyaalaba soo haddaan la shaqeynayso nadiifinta tubada ما كل حلي حكرتت إن طبيب كاجا هدي كلا ده هول قبيها هاد كتكت اسمه وأضع أنت كرينا يوم مركا أسكو ضد برد أنت ديهم بس لأن دبك قدامي دعيرين ما لعنك راه ومي وأضع جكدا ديه وثقة باللعبة والدقو كابك كوبد مركا دقدنا هاد كعررت جكدا ده نظيف مية ومي صوت تعبك وياله أوكي تعبك كلون لقيت كرين وأخانته مركا ضعيف تاي والطبيب أو بالوضع ilaahay baa naga ogorkay ku kubci doonto dabiibki inaa wado ood wado ood wado wixii ku dhaanta malaha soo ma dhaafi kartid iyadoo walida ciifa haday danta a ka leedahay ku tahay waaye muhiim adduunyada kale safarada howlqabadka waxyaabaha kale nolosha haday ka muhiimsan tahay ogxaantaada dan waa iskaga tegaysaa bicos dan kaleo ka muhiimsanaa soo baxday soma laakiin adiga intaa fariisato qorshee noloshaada ogxaantaada ma kuu tahay muhiim haa iyo maya adaa lagaa rabaa haa hadday tahay waa daba soco si fiican u dhageysta marka insha allah haddii marka amar ku dhaco derbiga makaanka oo dhan ama banaankiisa ama gudihiisa arrimaha loo yaqaano endometriosis oo kale intaad bilowdo dabiibka ma dhaafi kartid waa inaad muddo dheer wadaa haddii kale ciladii sahal ma uga bogsoon kartid daas waaya loo dhahaa iskaba dhaaf rahimka iyo waxqabadkiisa iska daa waayo wadwadkaadan wadi karin okay waayo mararka qaarkood pressureka jirka ka jiro ayaa cillad u keeno cunnadaad cunto ayaa cillad u keeno amarka ilaahay waxqabad la'aanta adiga danahaaga ah baa cillad u keeno soo saasu fahma insha allah qeyr maanta tan aan ka sheekaysanayna kan waa sida uu rahimka normally u yaalo iyo sida laga rabo laakiin cilladuhu waa wax ku soo kordho inta waa ovary inta waa ovary ama waxaan sidee dhuumanka makaanka ama fallopian tube-ka mid haysata ilaahay idinkii samid kala haysata laba way inta xiran inta ma shaqeyn kartaa waa ka shaqeysan doonaa insha Allah inta haday dhibaato ka jirto gudaha makaanka waa ka shaqeysanayna iyadana dhibaato mu keenta arrinka loo yaqaano taranka somaanta ciladahan aad uga sheekaysanayna insha Allah maadaama program cusub uu bilaabanayo ilaahay idinkiisa hadda u baahantiin intiina youtube joogto nambaradaas aa ballanta laga dhigtaa caafimaad allah idii kugu daro allah noogu daro dhammaan dadaalka aan wadno dhammaanteen
qofna kuma dhihi karo time kaase qaadanaysa caafimaadkaaga, laakiin waa duceyso ee wad ee daba soco. ilaahayna aamin insha allahu khayr. Nambarada waa kuwa saakara lahaada oo xogaa yaro idinkaga aadina. Intiina igu cusub lama shaqeeya reer Africa iyo dadaanan heli karin Amazonka adeegashada ama onlineka adeegashada, fadlanka raali ahaada dadka aanan dhaqaalo badan waxaad heli karin YouTubeka iga dhagaysa, qur-aanka ilaahay isku akriya, qudaarta cuna, jiimka aada, ilaahay aamina, good luck. Laakiin dadka online ku adeegan karo ee shaqaysta ee nafaqada gadan karo ballan ayaa loo dhigtaa programka dabiibka. Intiina u dhigata ee fadhidana soo dhawaada, fadhi inoo ma yaalo arrimaha ka cabateen, aan rabaa inaan daryeeladooda idiin soo gudbiyo. caafimaad allah idinkugu daro, aamiin. soo dhawaada, welcome. insha allahu khayr. dhagtoo idii taagnaat micnaha marka hore fahma ciladaha aanan laga lexleexan haddii taranka uu muhiim ku yahay waay. hadduu muhiim ku ahayn caafimaadka guudaa muhiim, runta hadaa isku sheegno taranka dhib malaha, awalba ma rabin ama xaasba ma tihid danka malihid. okay, dhiirigelintan xoogaa yar ku soconaynaa, kabacdina waa isa soo qabanaynaa. dhagtaa idiin taagnaata insha allah, kaar walbana micnihiisa waa fahanteenaan umalaynaa soma videoga youtube ee dabiibii dadaal, qolka iyo kaarka codka dhiirigelinta, kabacdina kaarka soo cisho insha allahu khayr. ciladaha aan la joojinaynina si fiican dhagta u taago, lama joojina, allah kula garab galo caafimaadka iyo guusha markaa gaartidna ilaahay uxamdi, ilaahay ushukri, good luck. waa inooyo daryeelka kale insha allah aan qolka xaajimaco dhagtaa idii taagnaata caawo ayuu daryeelkiisa isbedela markaa aragtid aqbal. intiina xaaskaa waaye insha allah soo tuurta, ma raba gabaraan xaasayn qolkaas inay tagto maadaama howlo badan oo xasaasiya laga hadlayo. marka next video aan uga hadli doonaa arrimahaas. kaarkiisa soo cisha haddaa xaas tahay, because ardadii horaa ku jirto oo laysku jiro, marka no problem. hadda xaaska basaa geli kara qolka, igana raali ahadayahayn. intiina xaas ahayn qolalka kalaa buuxo oo bandara ku baashaala, laakiin qolka xaajimaco waxaa laga hadlaa waa taqaani soma, xaajimaco arrimihiisa aa laga hadlaya. next videona si fiican uga dhagaysta dhiirigelinta. waad salaamahay dhammaantii soo dhawaada, asalaamu calaykum.